iyada oo guud ahaanba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheera ay ka socdaan munaasabado kala duwan oo lagu soo gunaanadayo sanad dugsiyeedkii 2012 ilaa 2012 ayaa dugsiga caanka ah ee hoose dhexe lagu magacaabo Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco waxa uu saaka barxad weyn oo ku taala dugsigaasi ku qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayo waxbarashadii sanad dugsiyeedkan taasi oo guud ahaanba ay ardayda dugsigaasi ka qayb qaateen munaasabadan oo ahayd munaasabad aad u diiran marka loo eego waalidiinta iyo ardayda iyo waliba dadka danaya horumarka dugsigaasi sida ay saaka u soo buuxdhaafiyeen ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Qaadi Maxamuud Jaamac Cabdi Xasan waxaana uu ka warramay maamuluhu marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan oo uu ku tilmaamay kuwa duruuf iyo waqti adag ay kala soo gudbeen isaga iyo macallimiintu waxaana uu tilmaamay in dugsigan marka la isbarbardhigo xilligii la aasaasay iyo xilligan aanay ahayn kuwa isku sawira waxaana xilligan wax ka bartay buur oo aanu gacanta ku haynaa boqo in ka badan 1200 arday oo si rasmiya wax uga bartay dugsigan gudoomiyaha guddiga waalidiinta ee dugsiga Qaadi Maxamuud Sulub Saleeban ayaa isna tilmaamay hadallo uu ugu mahadcelinayo barayaasha dugsigaasi oo uu ku tilmaamay kuwa dhalinyaraha oo aan kala lixleex jeclaamin buu yidhi gudbinta tacliinta ee ku wajahana carruurtayada gudoomiyaha xisbiga talada dalkan Soomaaliland haye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan Maxamed ayaa isna xusay in dugsigani uu marayo marxaladii ugu wacnayd sidoo kalena uu ka mid yahay shakhsiyaadka xogogaalka u ah duruuftiisa iyo hadba tallaabada uu qaado Yuusuf Saleeban Nuur oo isla ka mid ah barayaasha dugsigaasi ayaa isna ka sheekeeyey heerka waxbarasho ee xilligan dugsiga isagoo macallinkani bartilmaameed ka dhiganaya heerka waxbarashada habluhu ay marayso marka loo eego buuri wiilasha waxaana uu tilmaamay in waxbarashada habluhu ay kor u sii kacayso taasina ay tahay buuri guul uu ku faani karo dugsigan Jaamac Cali oo isna ahaa sarkaalka ugu sarreeya ee munaasabaddan goobjooga ka ahaa ee matalaya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in dugsigan uu yahay mid ka mid a dugsiyada udubdhexaadka u ah waxbarashada hoose dhexe ee magaalada Burco gabagabadii ayaa macallinka lagu magacaabo Cabdinaasir Cali Axmed waxa uu ku dhawaaqay jaayisooyinkii iyo abaalgudyihii kala ay mutaysteen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsigan lagu soo gunaanadayay waxaana uu fasal kastaba guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ilaa kaalinta saddexaad oo ay weheelinaysay abaalmarin ay ugu magac dareen abaalmarinta anshaxa iyo akhlaaqda munaasabaddan oo si indhuhu ay jeclaysanayaan loo soo agaasimay ayaa waxaa guud ahaanba lasoo tuuray abaalmarino aad u tiro badan oo loogu talagalay in ardayda lagu dhiirigeliyo si ay waxbarashadoodu mustaqbalka dhow u noqoto mid taaba gasha Cabdisattaar Cabdillaahi Cali.